وزير كحجينك وزارة وحبرشادة إيه تعليم تسرق إيه بونتلان أيها وحا وطببار أسوه قبقبيه معلمين ككل يميد قبلة بونتلان وكان أحمد شاكي وقروا وينوغس ورما وربحين تاسي إنو قاداليغا معلمين تان وطببار كأسوه حري وزير كحجينك وحبرشادة بونتلان وحي ترادادو دميد كنتن يوكو قف وحانا يكوبران ين مدادة لبدا سنة وطببار كأسوه دي حرفادة معلمين ما tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo lagu xoojinayo waxbarashada gabdhaha kaas oo ay wadaan wasaaradda waxbarashada Puntland oo ay ka gacansiinayso hay'adda CARE maamulaha kulliyadda tababarka macallimiinta Puntland ee Jeetag Cabdiraxmaan Sheekhdoon Cali ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan ee waliba cid ka faa'iideysatay muddada uu socday waxaana uu sheegay in kulliyadoodu ay u taagan tahay soo saarida macallimiin tayo leh oo lagu dhisayo tacliinta dalka oo dhan waxa dhamaanteed farxad ino ah ka qaybgalka xafladda maanta qiimaha badan ee loo qabanayo macallimiin dhamaysatay tababar 2 sano ah tababarka waliba nooc ah macallimiintu markay shaqada ku jiraan Women Service Teacher Training runtii macallimiintaasi waxay u soo dhowaadeen inay dhamaystaan muddo 2 sano ah iyagoo ka imaanayay magaalooyin ka baxsan magaalada Garoowe duruufo kala duwan oo waddanku maanta ku jiro dad badan ay la xeeran yihiin u dhowaadeen inay qaataan waxbarasho 2 sano ah maantana halkan ay ku dhameystaan waxaan filayaa inay tahay farxad weyn Cabdi Farax Gura waa madaxa mashruuca Samjet ayaa waxa uu dhankiisa ka warbixiyay muhiimadda uu barnaamijkani lahaa muhiimadda mashruuca uu saaray Colton Cass School ee mashruuca uu taageerayo in macallimiinta laga soo xulo macallimiinta meeshan ka hadlaysay hadda ayaa noo sheegtay in degmooyinkii iyo iskuulada ka yimaadeen haddana ay ku noqonayaan marka sidii uu macallinka yiraahday waxaan doonaynaa in mashruucan iyo wixii aad halkan ku baranteen inuu degmadaas uu noqon doono wax u haro ya allah garabsi ya dawladana udug butlan oo allah garabsi ya wasir ka wax barashadan taker oo allah garabsi ya gudidiyo mahamul kaba oo allah garabsi ya teacher inta jihitigdiga wasiir ku xigeenka waxbarashada Puntland maxamed cali farax waxa uu sheegay in tababarkani u ahaa kii u baahnaayeen macallimiinta Puntland sida loogu talagalay inay uga faa'iideysteen wasaaradda waxa naga go'an tayada macallimiinta in la xoojiyo waxa la leeyahay wixii barnaamij ah oo ku saabsan tababarka macallimiinta qeyladaan baan u jirnaa hay'ad nooma timaado iyada oo mashaariic wada waxaan hor dhignaa waxa weeye oo ugu horeeya waxa weeye macallimiinta oo tababar taas waxa ku tusaysaa meesha uu nooga yaalo macallinku mahal ma ansalin incentive-ka iyo mushaarka iyo dhaqaalaha waxaan ku baahan yahay qeyladaan baan ka galaa World Bankiga hadda barnaamijkiisa waa lagu guuleystay 2,770 macallin baa hadda mushaar rasmi qaadanaya ha yaraado laakiin dadaal baa dheer baa loo galay dowlad iyo shacab in mashruuca lagu guuleysto muddo 3 sano oo soconaya si rasmi ahna macallin walba lacagtiisi isagoo oo meeshiisa jooga uu tagaysa waa dadaal la galay dowladdu kaalin weyn ka qaadatay markay soo dhamaatay xaflada qalinjibinta macallimiinta shahaadooyinkoodina la gudoonsiiyey ayaa qaar ka mid ah walaha la warbaahinta SBC waxay ku tilmaameen tababarkaas inuu qaamid ay si weyn uga faa'iideen waxaan ka soo waxaan ka imi gobolka Highland gaar ahaan degmada Xingalool runtii waxa weey tababarkan wuxuu ahaa tababar aad u qiimo weyn wuxuu ahaa mid aanu soo wadnay muddo 2 sano ah wuxuu ahaa mid aanu ku soo wadnay dhawradeyg wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu noo fududeeyay maanta inaan ka qaadano shahaadada helo tababarkan oo ahaa semesterkii 4 aan ku qalin jabinayna shahaadada diplomada ku qaadanaynay ardaydina insha Allah waa uga faa'iideyn doona waxaan baranay waana ka mahadcelinayna tababarku wax badan ma ka faa'iideeyo alxamdulillaahi rabbil caalamiin shahaadadii baan ku qaadanay ilaahay baan u mahadcelinayna ci tigna waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo ahmed sheekii warbaahinta SBC kirowe